لكن تقال قرشيسن وملتري أيام قاضي دونا وحبدا بانو قعمال لابريني تقال قرشيسن وملتري أيام قاضي دونا فريسنة عيدان كي صور رنساك سقال كي سبحنمو سدي عيدان كقران كتمريد السومال لان عادة وهايد درباحة كلول بو كنفتي وانو يسكد دفاعي ويركا سدي وهرب يسكد دفاعي شريع عادة وهايد بو يسكد دفاعي أنقو هدان نهاي عيدان كقران كتمريد السومال لان وحانو مرول بوهو كانسنهي أمر هذا كان صباحا حكومة السومال لان ee aha habad joojinta ayaanu ku joognay oo ciidankayagu difaac buu ku jiray in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland yahay darbi adag oo aan la mareynin dadkooda ay ku kalsoonaadaan aniguna kalsooni buuxda ma isku qabna horeda Majeerteenia ama Puntland ee mar walba weerarka isku soo kalifaysa hadana jabaysa waxaan oran lahaa Soomaaliland intee ka dul qaadanaysay way ka dul qaadatay hadda anagu warqad yar oo la xarxareeyay soo dhigmayno ofsaydada laakiin dagaal qorsheysan oo military ayaan qaadi doonaa wax badan baan gacmaha laabaneynay dagaal qorsheysan oo military ayaan qaadi doonaa ciidanka la yiraahdo BS ta ee degan boosaaso ee ka dagaalamaya laascaanood oo ka dagaalamaya gobolka Sool kuna jira dagaalka taana waan u cadeynaynaa horena waan u cadeynay haddii aanu in badan gacmaha laabanay oo aanu weerar sugeynay oo aanu istifaacaynay hadda anaga qaadi doono weerar qorsheysan oo aanu halkooda ugu tagno haddii Allah wado ay ogolaado holiyaha gobolka Sool uu yimi dowladda ee qabyaalada uu yimi waxaan ugu baaqaynaa inay ku noqdaan dhulkooda waxaanu leenahay cid kasto oo ku yimi dowlo waxaan ugu baaqaynaa inay meelahooda ku noqdaan ciidda ka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka qoray waxa waanu ku xoog badan yahay waajibkiisa uu qabsan doono Al-Shabaab waa ku dagaalamayna ka bixi mayso anaga ka saari dadka deegaanka ee reer Soomaaliland waa dad reer Soomaaliland oo aanu heshiin doona laakiin dadka ka soo duulaya dibadda ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaranimada Soomaaliland dibadda kaga soo duulaya waajibaadkooda aanu marin doonaa casharna waanu u dhigi doonaa hadii Allah wado talo kalaado dagaalka maanta sidaas uu dhacay saddex jihay naga soo weerareen saddexdii jihaba way ku jabeen ciidanka qaranka fariisaneedii isugu ku sugan yahay waxaan kaga baxayaa ciidanka qaranka guul mar walba waa guuleysataane guuleysta واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي وكيشي سما ما شاء الله صح ما عندكش بسيط waxaan ku shubtay xil mafran $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa